السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت حكى سوق يبقى لي شير mental health conference بقول سمي يي توتين أريا شير كان يوا very important بوها الحلقة هذي ethnic minority يو سيدي متعانا representation كان بقول سمي أم قلنا نختار هذا حق mental health كا يمكن أنت سوارن آدي آد نقص وما له نقص ميسة professional كي نمسو ما لدي professional كي وحير ير ير بكتابتين أو كقبتين shirarkan oo kale ayaa loo baahan hadaan Soomaalinahay oo dalkan inta joogna ama Mareykanka meel kasta ay joogaanba ina umurahan muhiimka anagana taaban sa caruurteena familideena dadkan saameynaysa inaan ka soo qayb galno inaan dad shaqaalaha oo noo shaqeeya oo Soomaaliya oo culture-keena dhaqankeena garanaya inay laga shaqeeyo la galiyo mental health-ka dadkan xaqna ina chess-ka kale la galiyo Ingiriiska hadaan joogaanba Yurubka meel kasta la joogo I am very happy to be here. ayaan sameyn karaa lana dadka Soomaalida professional ka ah qaar yar ayaa meesha ku jira oo ma taqaan niyad leh oo doonaya inay ka bedelaan dad badan ma taqaan niyadeedu waxa weeyaan dantoodu ku shaqaysato weeyaan ayaga oo maaska danka waxay dudun u jirto inay u galaan laakiin haddaad professional tahay oo community-gaaga doonaysaa inuu qabatid eventyadan oo kale inaan inagu samaysano weyn maanta in annagu haddana hay Soomaali especially London tan la digan yahay may kar inuu wax ka qabano shirs weyn oo Soomaalida mental health ah anigu kul meel asal laga beenay ka dhaceen laakiin uma maleeyay in wax weyn oo deema taqaana Soomaalidu isku yaray community kan ka shaqeynayna MP Elise network anagu waxa ka shaqeynayna 16 sanadood dhanka mental health kuma soo jeetin laakiin anku waxay tahay because number ka dadka noo imanaya oo mental health leh amba dadka dhakhtarada ku jira dhalinyarta wali buu daneeyeen aad bay badaneen ta awadeed waxay tahay inaan anagu lafteenu aan ka qayb galno imika oon hawshaas wax ka qabanno haddaan nahay Elise network laakiin waxaan jeclaan lahayn hadday urur weyn oo Soomaaliyeed oo mental health ka qabta hadda asaasi lahaa oo dhibka Soomaalida haysta ama aan noqoto Birmingham, Sheffield, Liverpool, Max and Greece kala joogaba waxa haysa in laga soo qayb galo oo laga qabto weeyaan oo ururkaasi ma taqana ku shaqeeyaysho ayaa ugu muhiimsan insha Allah marka alxamdulillah rabbil alamin dad badan baa isku yimid wax laga dhigay ethnic minority especially black man matter ya Soomaali ku jira lagama hadlay Soomaalida laakiin anagu imka oo ku dalacnay mental health ma la socotaan family kastaba meel bay ka haysataa laakiin waan qarsanaynaa waana laga hadla dhib ugu jira inaan taataabano weyn ilaahay. Asalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.